عد يكون نسيه لقتها قريتو عارفي يا وفادو يفتكي عبيتو عتمنى جكيبو عيشوني وليقا kusoo dhawaada Puntland TV barnaamijkeena astaan horumar oo halkan uga barateen studiogiisa Melbourne ee wadanka Australia. barnaamijkan astaan horumar waxa caaw marti ugu ah xildhibaan Yaasiin Cabdi Said oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yaasiin Cabdi Said halkan wuxuu u joogaa shaqo oo ku mareeyay wadamada Pacifica Australia ay ka mid tahay. xildhibaanku wuxuu la soo shaqeeyay dowlado badan oo isoo bedelay burburkii kadib waxaana ka mid ahaa dowladaha uu la soo shaqeeyay 5 ra'iisul wasaare iyo 2 madaxweyne. xildhibaanku waxa uu hadda ka tirsan yahay guddiga dastuurka ee dowladda federaalka. caawa waxaanu ka wareysan doonaa xildhibaanka arrimo tiro badan. xildhibaan kusoo dhawow Puntland TV studiogiisa Melbourne. Xasanta Cabdire. ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Yaasiin muddo badan ayaa kusoo jirtay siyaasadda sida hordhacayna uu ahaa waxaadna la soo shaqaysay ra'iisul wasaareyaal badan iyo madaxweyneyaal. intee baad isleedahay horumar intee la-eg baad isleedahay dowladahaas isbedbedelkoodii waqtiga ay soo bedelayeen ayay gaarsiiyeen wadanka? mar labaad waa mahadsan tahay Puntland TV Melbourne Cabdiyare. waxaan isleeyahay laga soo bilaabo waqtigii aan kusoo biiray baarlamaanka federaalka ah oo sida hadda aad sheegtay ay soo bedeleen ilaa 5 xukuumadood iyo 2 madaxweyne oo midna 2012 ku ekaa midna hadda wali uu jiro. waxaan isleeyahay qof kasta oo Cabdiyare shaqadaas qayb ka soo ahaa waxaan isleeyahay waxbuu taray wax weyn buu qabtay. sideedana structure-ka dowladnimadu waxaan isleeyahay runtii waxa waaye sida dadka qaarkood ay u haystaan ma aha. dowlad burburtay dal mataqaana civil war ka dhacay kuma xumaan isleeyahay intii hadda shaqadaas soo qabatayna runtii waxaan jeclahay inaan fursaddan ka faa'iideysanaya inaan maaragtay ammaan inaan u gudbiyo maxaa yeelay mid waliba waxbuu maaragtay uu soo gaarsiiyey. mid waxa weeye amnigu wax ka qabanayay, mid waxa weeye dhaqaalihii kobcintiisii wax ka qabanayay, mid waxa weeye institutionadiiba mataqaana dowladnimadu dhisayay ilaaba mataqaana ay jirtay maaragtay tii ugu dambeysay oo hadda 2012 ay ahayd tii dalka kumeer gaarnimada runtii ka saartay. marka waxaan isleeyahay ammaan bay mudan yihiin xukuumadahaasi. annaguna waxa weeye waxaanu arkaynaa in aanu maaragtay runtii khibrad badan iyo maaragtay arrimo badan inay nooga kordheen oo aanu rajaynayno mataqaana kuwa hadda iyo kuwa soo socdaba haddii aan leedno inaanu taladeeda kaga biirino. baarlamaanka federaalka waxaa aada loogu eedeeyaa in uusan ka shaqaynin wax horumar ah ama wax badan uusan kusoo kordhinin wadanka. waxyaalaha aada laydinkuga xasuusanayo taariikhda waqtiga dambe wixii haraa waxay noqonayaan mooshin la keeno oo dhib abuura cid magaranaysaa layska hor keeno idinka oo aan yani meelihii aad ka timaadeen oo la rabay inaad ku noqotaan oo wax ka qabataan aan waxba ka qabanin. arrintaa maxaa ka dhahaysa iyada? maasan tahay horta eedaha baarlamaanka runtii loo soo jeediyo ama dadka critics-ka ah ama maaragtay wax kritisaareeya ay soo jeediyaan runtii waxa waaye waxaan isleeyahay baarlamaanku ma wada laha kamana wada maqna. markaad eegto yacni habka nidaamka dowladahaas aan ka hadlayna ay kusoo wada shaqeynayeen baarlamaankan wuxuu soo bilowday ilaa iyo waqtigii carta marba heer buu marayay marba waxa waaye maaragtay darajooyin iyo mataqaanaa iyo aqoon kororsi iyo caqli iyo siyaasad isbedelaysay ayuu kusoo dhex jiray. wuxuu kusoo dhex jiray wax nagu cusub oo yacni dal Soomaaliya oo kala oo burburay oo aan dimuqraasiyad iyo mataqaanaa iyo shuruuci aysan ka shaqaynin ayuu horta duruufteeda ku jira. arrinta labaad aan rabnaa hoosta ka xiraan waxa weeye waxaa fiican markaad eed samaysid
dhigeeda oo wanaag haddii ay jiraan inaad samaysid si aad la socotid xildhibaanada waxaan aaminsanahay inay dhabar adeegeen duruufo badan inay mataqaanaa kusoo shaqeeyeen iyagoo mushaar la-aana inay mataqaanaa maaragtay ay shaqeynayeen intaasina ay u dheertahay dhibaatada iyo mataqaanaa maaragtay dhiigdaadadka ay la wadaagaan ay shacbigooda la wadaagaan waxaa ugu dambeeyay allah u naxariistay fursadii hadda aan maaragtay anoo ka faa'iideysanaya tacsiin aan u diro allah u naxariistay yuusuf dirir oo ahaa oday ka mid a odayaashii ugu waaweynaa baarlamaanka iyo xildhibaanada ay gacan ka qadarin dishay waxa weeye marka ilaa 70 ilaa 80 xildhibaan ayaa laga soo bilaabo ilaa iyo waqtigii mataqaanaa Soomaaliyadan hadda cusubi ay socoto oo laga soo bilaabo baarlamaankii ilaa iyo carta 100 waa gaarayaan inta dhaawacayna waxa weeye marka waa la mid oo ayaguna mataqaanaa dhibaatadaas ayaa aad u soo gaartay waxaan is leeyahay marka dad Soomaaliyeed oo shaqeynaya oo mataqaanaa sacrifice mataqaanaa u sameeyay ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa yani dhibaato u dulqaatay weeye marka qof kasta oo wax qabtaana waxa weeye waxaan aaminsanahay inuu wax xun iyo wax san labadaba ay wax khaladna ka dhici karo wanaag badanna uu sameyn karo marka waxaad moodaa eeduhu marka ay mooshinka laga hadlayo ama arrimaha hadda aad u batay oo mooshinnimada yani mooshinka aad loo wadwado mooshinka waxa weeye waa habdhaqanka baarlamaanka ku shaqeeya waay lama wadwado waa jiraa wax la wadwado maaha maya oo mar walba laga hadlayo okay mooshinka maxaa loo arki waayo mooshin aad ka keentaan wanaag jira dhismo waxyaalo kale oo example baan ku siinayaa example aan ku siinaya waxa weeye waa la sheegine mooshinadu waa kuwaanu ku joojinaynay badda Soomaaliya inay meel kala aado mooshinadu waa kuwaanu mataqaanaa ku taageeraynay in mataqaanaa hay-adaha dowladdu ay shaqeeyaan oo isla xisaabtan iyo bahalkii ay yimaadaan mooshinadu waa kuwaanu ku keenaynay wasiirada shaqadooda qaban waaya aanu xilka uga qaadaynay waxa weeye waa moshinku waxa weeye sideeda waxa weeye waa aragti xildhibaan uu soo gudbiyo marka aragtiyahaasi waxa weeye wax badan oo fiicanna waa ku jiraan wax badanna waa khaldami karaan waxa weeye bini aadan mataqaanaa maartay wax oo maartay macsuubin dadku ma aha marka waxaan is leeyahay isku soo duubo eedaha cabdi waxna waa ka jiraan waxana waxa weeye waa la buunbuuninayo dulqaadka Soomaalidaaba sidaas iska haba yani waxyaalaha hadda aan maartay aan ku taabsin karo waxa kamid ah waxa dhici jirtay markii la isqabto ama xukuumadda Soomaaliya isqabtaan dawladda aynu soo dhaafnay in dibadda inta ugu timaado mushakilkaas xaliso marka maanta shay doonta haddii mooshin wax lagu xalinayo hadduu rabo ha qaldanaadee waxaa muuqanaysa ummad rabitaan leh oo sharciga iyo mataqaanaa kala dambeynta ay leeyihiin haddii rabtaan ha qaadanaad ku kala bixi kadha shaqaa jirta leedahay of course waxaa ka tigsantaa guddiga dastuurka dowladda dhexe waxay laashay aqalka sare uu ahaa saldhigu ahaa dowladaha la midoobay dowladda federaalka ama dowladda dhexe la midoobay sida dowladda xubnaha ka sida dowladda Puntland had iyo goor cabasho ayaa ka timaada Puntland adiguna Puntland baa kasoo jeeda waxa laga cabanaya waxa weeye dastuurka waa la bedelay waxyaalo badan baa maaragtay laga saaray aqalkii sare oo u doodina arrintaas isagana meeshii baa laga saaray macnaheedu markay miyaysan ahayn waxa weeye dastuurkii si rabaa laga yeelay mooshinna kama yidhaan keenin maxaa uu keeni weyse umadsanta cabdi waa jirtaa aqalka sare ee baarlamaanka waa la laalay marka la leeyahay macnaheeda ma aha in gaban ahaanba meesha laga saaray oon loo baahnayn waxaa loo laalay duruufo markaa jiray oo ahaa inaysan markaas aysan suuragal ahayn in waktigii uusan ku simayn si markaas ay wax u wada doortaan oo madaxweynihii iyo mataqaanaa iyo ay u wada doortaan maaragtay hawshaasoo laga gaari waayey ayaa loo laalay dib loogu dhigay waajibaadkii shaqo iyo mataqaanaa arrimaha hadda aad ka hadlaysidna ilaa inta laga soo diyaarinayo oo laga dhisayo ilaan weli dastuurka ku qoranya lama tuurine waxa weeye baarlamaanka lagu wareejiyey haddii aan usoo noqdo su-aashaada ah maxaad u qabataan waxa weeye walaal wax fiican baan u qabanaa xuquuqdooda dastuuriga baan u ilaalinaa xaq ay dalka ku leeyihiin dowladda federaalka dhaqaale ha ahaado waxbarasho ha ahaado siyaasad ha ahaado intaasaanu ilaalinaa
waxaan u qabanaa inaanu tagno oon dadkii mataqaanaa u tagno oo aanu la wadaagno fikirkii aan la wadaagno annaga dhinacayaga waa dhici kartaa in duruufaha jira awgood aysan suurtagal wada ahayn arrimaha aad ka hadlaysa sidoo dhan ama arrimaha waajibka annagana saaran oo dhan inaanan kaafin karin laakiin waxaan isleenahay marna ma dhicinin inay tahay ilaalinta ilaalinta danaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inaan marna maaragtay marna ma dhicinin in maaragtay wax ayaga ku gaara aysan maaragtay aanan ilaalin marna ma dhicin xaqooda inay mataqaanaa inaysan waayaan ma dhicinin waxaan isleeyahay marka dhaliisha haddaan dhinaca kale u dhigo annagu waad yani dadku inay annagana eedeeyaan oo eed noo soo jeediyaan waa karaan laakiin eedaasi haddee waxa weeye waxaa lala yaabaa in lala wadaago oo dadku mataqaanaa dadka dowladnimada dhisideedu ma aha kuwa la doortay oo shaqada dowladnimada haya maahane waxaa dhici karta eedaas dadka soomaalida oo dhan in lagu baahan yahay inay mataqaanaa kuwa maamulada ka tirsan maamuladooda inay dhisaan kuwa danaha mataqaanaa looga baahdo mataqaanaa federaalka iyo dowladda federaalkana inay dalkooda caawiyaan baa la rabaa laalistu ma waxay ahayd wax yani laga dooday yaase yani awoodu leh laalista golaha sare orda duruufaha markaas taagnaa xaaladda markaa taagnaa go-aankaas baarlamaanka qaatay sidaasaa loo laalay laakiin meesha lagama saarin lamana tuurin dastuurkana waa ku qorantaha marka waqtigu masaabaxana waxa weeye golahaas ita golo dhisan oo danahaas ka shaqeynaya waaye laakiin sidaan kuu sheegay waxa waaye annaga weli mas-uuliyaddii annagana saaran tahay banoonigaasna waxa weeye waxaan rabnaa inaanu si fiican u dheelno inaanu danaha qarankana ilaalino danaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkana inaanu ilaalino dowladdii cabdiraxmaan maxamuud faroole ilaa iyo dowladda hadda uu hogaamiyo doctor cabdiweli maxamed cali gaas labaduba dood dheer ayaa ka jirtay dastuurka in wax laga bedelay oo wax badan ay khaldan yihiin heshiisyo in lala galay oo dowladda federaalka ay la gashay puntland inta midna jawaab lagama hayo maanaan arag weli xildhibaan soomaaliyeed oo arintaa ka doodaya oo wax ka oranaya weli ma hayno arintaa wax lagaga jawaabay heshiisyadiisa maxaa loo jabiyaa waxaan rabaa inaan si waafi ah isugu dayo inaan su-aasha go-aan uga jawaabo su-aashaas cabdi waxa waaye dowladda puntland waxaan aaminsanahay inay tahay aasaasayaashii ama hooyadii dowladda federaalka soomaaliya iyo kaabihii dowladaha kusoo biiraya dowladda federaalka soomaaliya way jirtaa labada arrimood oo aad sheegtay labadaba marka laga hadlayo arrimaha dastuurka cabashooyinkii dastuurka oo ay dowladda puntland soo gudbisay baarlamaanku waa hayaa ma aha laba tuurin mataqaanaa si kale maaragtay loogama sagsaagin isagoo qoran oo ay keeneen ayaa la hayaa laakiin mushkiladda meesha taallahay waxa weeye xiriir la-aanta shacbiga iyo baarlamaanka oo ay ahayd inuu asagu baarlamaanku inuu xaaladda dal ka jirta iyo wacdiga siyaasiga ee dal ka jira iyo waxyaalaha loo baahan yahay uu mataqaanaa usoo gudbiyo shacbiga ayaa meesha ka maqan maxaa yeelay marka aan kuleeyahay waa ay taallaa waxa weeye puntland ayadoo qoraal ay soo gudbisay baarlamaankay keentay baarlamaanku marka waxa weeye tilaabooyinku qaadaya waxa weeye baarlamaanku marka codsiga noocaasa uu yimid cabashada noocaasa ay timid waxa weeye guddiyo ayaa jira waxaa jira guddi dastuuri ah oo baarlamaankan arrimaha dastuurka u qaabilsan waxaa jira guddi madax bannaan oo isaguna ka shaqeeya arrimaha ka shaqeeya sida la socotana dastuurka laftigiisa ayaaba dastuur hadda ku meel gaara ah marka waxa weye arrintaas waxa weye waxaa lala sugayey in guddigii dastuurka ee madaxa bannaanaa uu shaqo bilaabo dabadeedna guddigaas madaxa bannaan iyo guddigii dastuurka baarlamaanku ay arrimaha isla eegaan ayada lafteedana ayadoo sidaas loo sheegayo oo wixii puntland meesha aan laga saarin haddana dadka soomaaliyeed in loo soo bandhigo oo ay taladooda ku darsadaan oo ay puntlandna ka mid tahay marka waxa weye dastuur faynala ma aha eedaas marka waxaa is leeyahay
lama tuurin way taagan tahay cabashooyinkaasi waxa weeye waa lala socdaa baarlamaankuna waa ogyahay waxna waa laga qabanaya haddii aan usoo noqdo midda heshiisyada waxaa ugu dambeeyay heshiiskii xukuumaddii hadda mataqaanaa ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid uu hadda ku tegey haddii aad fiiriso qoraalkii mataqaanaa heshiiskii ugu dambeeyo ay wada saxiixeen waxaa ku qoran ra-iisul wasaaruhu in ay xukuumadda federaalka ahi ama dowladda federaalka ahi ay damaanad qaadayso fulinta heshiisyadii oo dhan inay damaanad qaadayso ma aha bej cusub ra-isul wasaarihii yimaadaba bej cusub noo fur ma ahane waxa weeye wuxuu accept garaynayaa oo ogolaanayaa wax alaali wixii heshiisaa ka horreeyay fulinta waxaan isleeyahay anigu fulinta laba arrimood labaduba waa suuragal waa mide yacni qaabkan isbedelka ku yimaado oo siyaasaddii soomaaliya oo degila waa suuragal qaabka arrimaha laga hadlayo laftigoodana yacni inaan fursadi jirinin oo arrimaha qaarkood ay ku xiran yihiin fursada lala eegayana waa suuragal laakiin maanta ma joogno meel wax lagu ignoor gareeyo meel qola ay tiraahdo anaa mataqaanaa kaliya dadka wax u yeerinaya adiga ku maqlimayo ma taagnin waxaan aaminsanahay arrimahaasi waa arrimo taagan una baahan in mataqaanaa sida ugu wanaagsan loo xaliyo oo wax looga qabto xukuumadda dowladda federaalka waa dhegeysanay baarlamaanku marka la isku daro kulligood waxa weye dowladda federaalka soomaaliya waay cid gaara iyo dan gaara iyo group gaara iyo maamul gaara ku taagan oo ayaga kasoo horjeedaa anugu ma aaminsana inay jirto waase dhici kartaa in waxyaalaha qaarkood ay mataqaanaa mugdi ku jiraan oo loo baahan yahay in runtii si waadaxa maarata looga hadlo waxaan rajaynayaa arrimahaasi iyagoo wanaagsan inay arkaan baan rajaynayaa ilaahayna saasaan mataqaana ka baryayna insha allah xildhibaan yaasiin waxaad tiri dastuurku waa qabyo macnaheed maa dastuurka hadduu qabyo yahay oo uusan dhammaystirnayn lama shaqaynayo maya dastuurku waa qabyo laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego shaqada dastuurka laga shaqaynayo iyo shaqada aad weydiinaysaa waa laba arrimood kala duwan waxa weye dastuurku waa uu shaqaynayaao waxa uu ku shaqaynayaa sida uu yahay buu ku shaqaynaya la jeedaa dastuurku waa qabyo ma waxaa ka dhiganaysaan wax la yidhaahdo excuse baa ka dhiganaysaan mise dastuurku qabyo ma aha macnaheedu inuusan shaqaynayn waa shaqaynaya mooshinada kaleba waa kartaan inaad keentaan oo ma garanaysaa wadanka carqalada ku ah dhibka ku ah burburka ku ah war kan horumarka ah oo wax lagu dhisayo oo ballamada laga baxaya iyo waxa inta la seexo hadhow waxba kama jiraan loo oranaya miyaan mas-uul idin ka saarnayn dastuurkiisa muxuu ka dhahayaa arrintan cabdi dastuur iyo shaqo baad ka hadlaysaa waa laba arrin oo kala duwan dastuurku waa wax nool oo mar walba duruufaha jira la shaqayn kara marka aan kuleeyahay waa qabya macnaheedu waxa weeye ma aha dastuurkii ugu dambeeyey oo soomaaliya kan ma aha dastuurka afti baa loo qaadaa shacbiga soomaaliyeed baa la weydiiyaa referendum baa la geliyaa markaas adiga oo wax aad ogtahay ay ku qoran yihiin oo yees aad tiri ayuu hirgelayaa macnaheedu waxa weye markaan kuleeyahay qabyo weye waxa weeye waxaadan ogeyn aadan raalli ka ahayn puntland aysan ogeyn ummadda kale oo soomaaliyeed aysan ogeyn dowladyada kale oo soo biiray aysan ogeyn waxaan ogeyn laguma qorayo waa midaan kuu leeyahay waa qabye waxa weeye walaal qabiynimada macnaheedu sidaa weeye midaan kale oo aad ka hadlaysid oo waxa weeye shaqadaahina shaqada iyo dastuurku waa laba arrimood oo kala duwan waxa weeye taasi waxa weeye waa shuruucda dalka oo ayaguna mataqaanaa runtii aan isleeyahay duruufo badan oo dhibaa jira laakiin waa laga maarmi doonaa xildhibaan yaasiin dowladda federaalka saldhigeedu xamar yahay intee in leeg ayay kalsooni ka haysataa ummadda soomaaliyeed waa su-aal fiican waaye aniga haddaad i weydiisid waxaa laga yaabaa inaan su-aashaas waxay ku ficnaan lahayd dadka soomaaliyeed la weydiiyo anugu dowladdan ku jira ma oran karo kalsooni ummadda kama haysato anigu waxaan aaminsanahay dowladda soomaaliyeed laba dhinacba maaragtay way noqon kartaa inay kalsoonideeduna ay maaragtay zaa'id noqoto kalsoonideedu inay yaraatana way noqon kartaa laakiin taas waxay ku xiran tahay aragtida shacbiga ku xiran tahay laakiin anagu haddaan dowladda soomaaliyeed nahay waxa waaye waxaan isleeyahay meesha aad maanta wax marinaysaan
iyo duruufaha mataqaana dalkani uu ku jiro aniga waxaan isleeyahay runtii wax badan oo badan yaa annaga iyo kuwii naga horreeyeyba ay runtii ay soo qabteen maan isleeyahay su-aal ku saabsan baarlamaanka haddaan aadno arrin waxaa jirtay aada iyo aad dadka soomaaliyed meel kasta ay joogeen runtii dareenkooda soo jeedatay oo ah mooshinka laga keenay maalintii dhaweyd dowladda Jubbaland dad badan baana runtii dhibsaday dad badan waa la yaabeen dad badan waxay kaliftay inay dib ugu noqdaan dastuurka muxuu ka leeyahay arrinta iyada waxa weeye cabdiyow baarlamaanka Soomaaliya laba arrimood buu ka shaqeeyaa labada arrimood oo ka shaqeeya mid waxa weeye waa dastuurka iyo mataqaanaa sidii uu maaragtay u develop gareyn lahaa iyo shuruucda dalka midna waxa weeye waa kormeerka hay-adaha dowladda weeye labada arrimood marka waxaa saddexeeya oo markaas labada lagu kaabahay waxa weeye oo isaguna foundationkii ah waxa weeye waa xeroosaadkii shaqada lagu qaban lahaa arrimahan arrimo dastuur ku qoran mooshinka iyo waxyaalaha hadda laga hadlayahay arrimo dastuur ku qoran maaha xeroosaadka baarlamaankana kuma qorna mooshinada qodobada ka hadlaya xeroosaadka baarlamaanka waa la yaqaanaa mooshinkuna procedure iyo nidaam la maruu leeyahay runtii anigu waxaan isleeyahay marka mooshinkaas horta mooshin sax ah ma aha saaxiibada xildhibaanada oo mooshinkaas keenayna waxaan qabaa anigu inay ka fiicnayd inay aragtidooda si kale usoo gudbiyaan aysan mooshin ahaan ku keenin maxaa yeelay Soomaalida markay mooshin maqlaan haddaba lagu haystaa mooshin shidada u keenay baan ognahay aragti bay qabaan cabashay qabaan waxaa la rabay cabashadaasay to inay soo gudbiyaan oo si kale usoo gudbiyaan waxaan isleeyahay marka arrintan qaladkeeda waxaa inta badan yeelanaya waana ogaan doonaa haddii alla idmo qaladkeeda inta badan waxaa yeelanaya guddoonka baarlamaanka maxaa yeelay guddoonka baarlamaanka iyo xoghaynta baarlamaanka secretary generaalka baarlamaanka ama xogayaha guud ee baarlamaanka iyaga ayaa laga rabaa in ay mooshin kasta oo la keeno fiiriyaan inuu waafaqsan yahay shuruudihii mooshin inuu yahay iyo inuusan ahayn intaan xubnaha baarlamaanka loo gudbin marka waxa weeye mooshin noocaas oo kala waa inuu qodobaysan yahay waa inuu sababaysan yahay sidaas uu cad yahay macnaha qaabka loo qoro oo xerosaad ku qoran meel laga keenay waxaan marka runtii aniga waxaan fahmay ma aha maadaama hadda intii meesha aan mataqaana ka soo maqnaa baan hadda hawlahan jireen laakiin waxaan rabaa inta dhageysanaysa iyo inta ila qabto oo xildhibaanada hadda waxa ka hadlayay Cabdiraxmaan Xooj Jibriil oo mataqaana nin loo yara oo xildhibaan ayaa asaguna sidaas kale runtii uga hadlayay xildhibaanada inta badan waxa weeye runtii lama socdaanba marka mooshinka 10 qof baa keeni kara 10 qof inay mooshin keento marka macnaheedu maaha xildhibaanadii oo dhan inay mooshinkan wadaan maaha laakiin waxa qaladka iska leh qolada qabashadiisa leh oo khaladka ku soo gudbiyay baa iska leh khaladka iska leh rajo badan aad ka muujisay Soomaaliya inay dib u hagaagayso inay soo dhawada waqtigii iftiin baa ay baxaya iftiinkan ku baxaya adiga aad u aragto Soomaali oo midaysan oo soo noqonaysa mardhow baarlamaanka aad ka tirsan tahay imsa ayaa kula qabta waxa ila qaba aniga inta aan aaminsanahay waxa ila qaba yani intaas oo Soomaaliya oo baarlamaanka ku jirta ila qaba waxa ila qaba mataqaana yani indhargaradka Soomaalida iyo dadka wanaaga jecel baa ila qaba waxa ila qaba oo aniga higsiga yani arintan maaragtay runtii maaragtay iga keenaya yani waa fikir ay qabeen ama ay qabeen kuwii aniga kursiga hadda aan ku fadhiyo runtii kuwii aan ka bedelay oo ay ka mid ahaayeen yani waxa weeye ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyay Cabdiwali Cali Gaas waa ninkii ka saaray dalkan ka saaray mataqaana ku meel gaarnimada waa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ah 20 iyo dhowr sano ka bacdi ninkii dawladda Soomaaliya ku soo celiyay Muqdisho ku soo celiyay mataqaana hogaamiyii mataqaana Allah u naxariistay mataqaana xukuumadii Imbagaati lagu soo dhisay kursigaana kursi ra'iisul wasaareyaal iyo mataqaana iyo madaxweyne iyo wasiirro soo maray weeye waa kursi dadka Soomaalida macna ugu fadhiyo weeye waxaan aniguna aaminsanahay in ay Soomaaliya inta aan ku jiro meeshan in rajadaas waan qabaa waxaan aaminsanahay inay gaari doontaan aaminsanahay ugu dambeyntii meel badan baad martay halka kan goboladan Australia oo dhan baad soo martay badankooda maxaa jaaliyada halkan joogta dardaarankaaga ugu dambeysay
maxaad ka oranaysa jaaliyadda waxa weeye laba arrimood baan oranayaa mid waxaan oranayaa inay dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen ay wax ku biiriyaan inay ku biiriyaan nolosha ay haystaan iyo iskoolada ay haystaan iyo caafimaadka ay haystaan dad ka sameeyey ma aha dowladooda ma aha waa shacbiga ay la joogtaan shacbiga aad la joogtaan oo Australia ayaa sameeyey xukuumadda Australia ma sameynin waxaan leeyahay midda koowaad marka inaad mataqaana ku dayataan dadka la joogtaan oo aad dalkiini iyo dadkiini contribution mid aqali mid dhaqaale aad ku siyaysaan arinta labaad aan rabaa inaan iraahdo waxa weeye waxaad tihiin ambassadors waxaad tihiin dad loo arko oo loo fiirinayo dhaqanka aad leedihiin ayaa qof kasta oo Soomaaliya oo qurbo jooga ayaa la fiirinayaa dhaqankaasi haddii uu wanaagsanaadana wuxuu cabirayaa wanaagga iyo sharafta dadka Soomaalida ba cabirayaa haddii uu xumaadana waxa weeye wuxuu cabirayaa xumaanta iyo sharaf darrada dadka Soomaaliyeed buu cabirayaa marka waxaan leeyahay dhaqankiinana wanaajiya good ambassadors noqda dadka aad la joogtaan si fiican walaal noolaada taasaa inagana inoo wanaagsan idinkana idin wanaagsan barnaamijkeena astaan horumar ee caawa martida uu inoogu ahaa Yaasiin Cabdi Said oo ku mariyay booqasho Pacifica gaar ahaan magaalada Melbourne studioga caawa nala fadhiya inta ayaan kusoo gabagabeynay aniga Cabdi Cilmiye waxaan idin leeyahay isma dhaafmo iyo barnaamijyada soo socda ee astaan horumar kala socda Puntland TV Yaasiin waa mahadsantahay الله مضى عدل كل نسيه لقتها قعيدو عارفي لو فادو افتكي عمي